وعن wanaagsan idil ahaantii baaqiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow ku soo dhawaada barnaamij aan ku eegayno kulan lagu gudoonsiinayay 116 dhalinyaro ah oo markaas laga soo kala xulay xaafadaha maamulka magaalada Jigjiga lacag deyn ah oo dhan 60 milyan oo bir iyadoo dhalinyaradan markaas loo abaabulay nidaamka shirkadaha ayna ka koobnaayeen 68 shirkadood kulankan uu ka dhacay xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga haddaba dhalinyaradu waa laf dhabarta bulsho kasta oo markaas imaanka ku haysa beegsashada horumar ayaa si ay dhalinyaradu u noqoto kuwa markaasi ka faa'iideysta hawlaha horumarka ee ka tisqaaday dalka iyo deegaankaba ayaa haddaba xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay dadaal xoogan u gashay sidii markaasi loo tirtiri lahaa loogana qalin jebin lahaa saboolnimada iyo jahliga ayaa haddaba si loogu guuleysto qorshayaashaas waxay hogaaminta ugu sarreysa xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee uu hormuudka u yahay madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ay dejisay qorshayaal cilmiyeysan kuwaas oo markaasi bulshada lagaga saarayo xayndaabka saboolnimada waxaana ka mid ah qorshayaashaasi xoojinta barnaamijka shaqo abuurka degdega ah kaasoo loo sameeyay dhalinyarada deegaanka ee iyagu markaasi ka soo baxay kulliyadaha xirfadaha ee deegaanka ee iyagu markaasi bartay xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta qorshayaashan ay qayb ka yihiin qorshaha kobaca iyo isbeddelka dhaqaalaha dalkeena Itoobiya uu ku beegsanayo sidii uu markaasi uga mid noqon lahaa wadamada dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay ee qorshaha 5 sano wajigiisa labaad iyadoo markaasi xukuumaddu diiradda saartay awoodsiinta abuuridda ilaha shaqada degdega ah gaar ahaan dhalinyarada si markaasi dhalinyaradu ay u noqdaan kuwa ka faa'iideysta barnaamijka shaqo abuurka ay u sameysay xukuumadda deegaanka ee gaaridda isku filaansho ayaa haddaba xukuumadda oo markaasi si karaargelinaysa barnaamijyada markaasi lagu horumarinayo dhalinyarada deegaanka ee ka takhalusida saboolnimada iyo la dagaalanka fikradaha mashaqaystanimada ayaa waxaa ka qabsoomay xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga gaar ahaan hoolka shirarka ee Sayid Maxamed Cabdilla Xasan kulan markaasi lagu gudoonsiinayay lacag deyn ah dhalinyarada shaqo abuurka loo sameeyay ee ku dhaqan maamulka magaalada Jigjiga iyadoo markaasi la isugu xiray dhalinyaradani nidaam shirkado ah una tababaray dhalinyaradani xirfadaha kala duwan ee kala ah naaxinta xoolaha falashada beeraha dhaqashada digaaga iyo shinnida dhismaha birta iyo alwaaxa iyo weliba xoolo dhaqata beeraley isla markaana ay ahayd dulucda kulankan sidii loo gudoonsiin lahaa dhalinyaradani lacago deyn ah taasoo la raba inay ku shaqaystaan dibna u soo celiyaan muddo 5 sano ah kadib iyadoo markaasi lacagtan deynta la siiyay dhalinyaradan ay dhannayd 60 milyan oo bir taasoo isugu jirtay mid cadaan ah oo gacanta laga siiyay dhalinyaradan ka koobnaa shirkadaha kala duwan iyo mid qalab loogu soo iibinayo waxaana dhalinyaradani kulankan kala soo qayb galay madaxweynaha deegaanka madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo ugu horeyn salaan u diray dhalinyaradan ka socday xaafadaha maamulka magaalada Jigjiga ee iyagu shaqo abuurka loo sameeyay la isuguna xidhay nidaamka shirkadaha Xuseen madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar madaxweynaha deegaanka in dulucda kulankan ay tahay sidii loo gudoonsiin lahaa dhalinyaradan lacag deyn ah taasoo la raba sidii ay ugu shaqaysan lahaayeen ee dhinaca sameynta shaqo abuurka maadaama xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay qaadatay qorshaha la dagaalanka saboolnimada maanta ujeedadaas ku nimid waxa weeyaan hirgelinta qorshihii hadda ka hor aad soo wadeen waxa weeyaan xafiiska isboortiga ee dhalinyaradu iyo hay'adaha shaqo abuurka ee kale ee leenahay iyo idinku aad soo wadeen gabagabadii u maraya haddana maanta waxay noqonaysaa haddii la yidhaahdo inaad lacagii deynta ee lagu talagalay inaad shaqada ku bilowdaan inaad qaadataan bay noqonaysaa haddii la yidhaahdo ujeeddada ugu muhiimsan ee maanta halkaas ugu nimid qorshahaas weeyaan xukuumaddu waxay qaadatay qorshaha dhimista saboolnimada oo waxa weeyaan ama la dagaalanka saboolnimada shalay dhibaatada koowaad ee deegaankeenna waxay ahayd nabadgelyadii maanta ilaahay baa mahadle meel fiican bay maraysaa waana mid inay sii socoto idinka taakula iyo wax weeyaan ilaalin laydinka baahan yahay oo inaad ilaalisaan looga baahan yahay inta haddaa kasii gudbo waxa weeye nabadgelyadu horumar la-aan ma istaagayso waxaa keenayay shalay nabadgelyo daradana faktarada ugu waaweynaa keenaya waxay ahayd saboolnimada oo ciddii dalne dhalinyarta iyo shacabkaba si dhib yar oo danahooda ugu fashatay u abaabuli kartay bay ahayd marka waxa weeyaan salka waxay ku haysay ama dadka ujeedada iyagu u lahaa inay nabadgelyada sameeyaan waxay ka faa'iideysanayeen waxay ahayd saboolnimada jirtay bay ahayd si deegaankeenu 100% nabadgelyo taam ugu hirgasho tan aan haysanana ay mid waarto oo soo noqosho leh u noqoto waxay u baahan tahay inaan tirtiro saboolnimada oo cadowga koobaad saboolnimadan waxa lagu tirtiri karaa waxa weeyaan
kow waa in si toobiya loo galo markaad meel ku socoto waxa laga yaabaa inaad wadada highwayga inaad marto mararka qaarkood waxaad dooranaysaa inaad marto waxa weeyaan toobiye meesha u socotay haddii wadadan weyn ee highwayga aad dooratana waqti dheer bay kugu qaadan haddaad waqti u hayso waxay noqoni inaad wadooyinka laamida ahayn taas ka ilaaliso baabuurkaaga iyo adigu wadanaysato inaad laamiga marto laakiin haddaad degdegayso meeshii 3 saac kugu qaadan lahayd dee meel 1 saac kugu qaadanaysaad mari si aad waxa weeye maxaan ku raad toobiyaad gelaysaa madaxweyne cabdi maxamuud cumar ayaa carabaabay in xirfadaha gacanta ay yihiin kuwa maanta lagu najaxay isla markaana horseeday isku filaansho taasina ay tahay sababta loogu qaatay xirfadahan dhiig joojin maadaama ay yihiin kuwa sal u ah la dagaalanka saboolnimada xusayna madaxweyne cabdi maxamuud cumar in waqti xaadirkan xukuumaddu ansixisay gacantana ku hayso qorshe guud oo qayb ka ah barnaamijyada lagu horumarinayo dhalinyarada deegaanka ee dhinaca shaqo abuurka xirfadahan hadda aad ku hawlgalaysaan waa xaween waa xirfadaha dhiig joojinta degdega ee saboolnimada ayaa xukuumaddu u aqoonsatay waana wadada toobiye lagu tirtiri karo saboolnimada marka waa haddii si ay siday tahay looga shaqeeyo xukuumadda hadda waxay diyaarsatay oo diyaar u ah shalayna kabineetka lagu ansixiyey qaybaha kala gedisanaya bulshadana loo soo bandhigi doona waa qorshe aad qayb ka tihiin qorshe guud oo idinku qayb ka tihiin ayaa noqonaysaa marka farsamooyinka aad barateen iyo waxa weeyaan xirfadaha aad ku shaqeysanaysaan inay noqdaan in laga mina dhaliyo waxay ku xidhan tahay marka koobaad iyo marka labaadba waxay ku xidhan tahay idinka kogonaashiin ay ku xidhan tahay kolba sida intee leg baad daacad u noqoteen intee leg baad idinka go'an tahay idinkay ku xidhan tahay haddii la yidhaho business proposalkaaga adoo ku xisaabtamaya inaad ilaaliso waxa aad gelinaysa iyo waxa kaala soo baxaya qaabka inaad iyo noqonaysaa waxaa badan inaad isku dartood kala jartay u baahan tahay shabaab yahow dhegaysto kuwa bari dhulkooda xukunkiisa dhexlay xilka looga dhaadhicin inaad tihiin bal ruuxo dhadig iyo labood boogtiyu idin dhaafine dhalinyaro intaad tihiin mudane cabdi maxamuud cumar ayaa ku booriyey in dhallinyaradani ayna marnaba isku dayin inay lacagahan kaga shaqaystaan ganacsiga sharci darrada ah ee kontrabaanka balse ay noqdaan kuwa kaga shaqaysta nidaamka ganacsiga sharciga ah kuna booriyey madaxweynuhu inay noqdaan dhallinyaradani kuwa dhulkooda maal gashada waxna kala soo baxa waxaa xaaraan ka ah oo hadda baan idiin sheegin haddii la yidhaho inaad kontrabaan ka shaqaystaan oo goorna la yidhaaho halkan baa lagaga qaatay iyo tan baa lagaga qaatay xaaraan bay idinka tahay oo taas haddaba waan idinka sii degaynaa inkastoo ayna noqonaynba oo ay isku xidhan tahay waxaa laydin siinaya iyo waxaa laydinku soo iibinaya iyo deyntaad qaadanaysaan waa nidaam isku xidhan oo waxa weye maxaan ku rahay aan xagga iyo xaggaa looga dhaqaaqi karin laakiin haddana dadka waxa weeye maxaan ku rahay inuu ruux ku taliyaa laga yaabaa sidaa iyo sidaan yeelno talada noocaasa taqabaynad male xagganaga kamale xaggiinana ka yeelan waddada toobiyahana ma aha nidaam kontrabaan laga shaqaysto waddada toobiyaha waxa weeyaan waa in dhulka aad wax gashato waxna aad kala soo baxdo dhulku waxaad gashato ma dafirayo intaad in la egtay in ka badan iyo in ka badan oo 10 jeer jibaana buu ku siinayaa halkan waxaad joogtaan waa 1116 dhalinyaro labku yahay 899 dhadiguna yahay 217 aad buu yar yahay maxaan ku raayay dhadigu wuu yar yahay laakiin toddobaadkii dhaweyd markaan kabineetka ku eegin ama qiimeynay kaashiriyadu inay noqdaan bay noqonaysaa dumar shirkadu ay kaashiri maxaan ku raayay iyadoo inkastoo dhammaantiin shirkadda laga wada seexaya lacagta oo lagu wada leeyahay laakiin haddana waxay noqonaysaa in maxaan ku raayay cidda kaashiriga ay noqotay lacagta waxa weeyaan qaadaysaa inay dumar noqoto shirkadaan dumar lahayn waa inay dumar mataqaanaa kahaystadii saasay mataqaanaa noqonaysaa marka taasna inay maxaan ku raayay ay dumar noqoto waa laga maarmaan markaa beeraha oo kale 25 shirkadood weeye naaxinta waxa weeye maxaan ku raayay 17
furniture iyo metal working waxa weeyaan waa 8 construction waa 4 shirkadood digaaga iyo shinida waa 10 shirkadood naaxinta oo gooni ah waa 17 beeraha iyo xoolaha la naaxinayo isku jiraan waa 4 shirkadood marka waxa weeyaan qorshahan waxa weeyaan kan guud ee waxa xukuumaddu ay leedahay qayb kamid ah weeyaan marka shirkadahaas shirkadda waxa weeye maxaan ku raayay ka soo qaad beeraha halkii shirkad ee beera waxa la amaahinayo waxa weeye waa 500,000 gacanta waxay ka qaadanayaan 145,000 sida la sheegay inta kale alaab ahaan iyo qalab ahaan baa ku siin laakiin waa la xisaabtamay oo shirkadda iyo inta xisaabtantaan haddii ay maxaan ku rahaa khalad ku jirto xataa maadaama deyn aad oo qaadantay ay tahay waa dib waa lagu noqon karaa waa la isleeyi karaa waxaan ama alaab lagu siiyo ama lacag ku qaado lacagnima goorna laga rabaa waxa laga rabaa maxaan ku raayay ama wixii goyniyay waa laga rabaa markaas inaad waxa weeye maxaan ku raayay la isleega taanu lafteedu waan qabaa oo shirkadda waxa weeyaan tusaalaan naaxinta kale halkii shirkad waxa la siinaya 829,000 oo naaxinta 100,000 gacanta ka qaadanaysa imise xoolaha la iibinaya xoolaha lagu iibinaya inta qiimaha iyo xoolaha iyo nidaamka loo iibinayo inaad ogaataan weeyaan taasna ma noqonayso goor sidan bay ahayd iyo kan bay ahayd xafiiska iyo idinku waad ku xisaabtamaysaan 829,000 ayaa la amaahinaya 17 shirkadood oo ah naaxinta xoolaha 829,000 gacanta waxa laga siinayaa shirkadaas waxa weeyaan maxaan ku rawaa 100,000 haday noqoto waxa weeyaan 729,000 xoolo iyo wixii lagu sameyn lahaa ayaa leeyahay taa inaad ku qanacdaan idinku oo idinku wada qanacsan ay saas noqotaa meena waxaan leeyahay wax maxaan ku raayay leedin yeedinay ma aha wax idinku aad tala ku leediin halka ka bilaabaysan xisaabtanka iyo waxa weeye isku darkiyo kala jarka halka maad ka bilaabaysaa lacag aan xisaabtamin ama isku darin inaad qaadato ma ama aad seexdo ma waa inaad maxaan ku raayay taasna waa taas weeyaan furniture iyo maxaan ku raayay mental workiga waa 1,500,000 waxa la amaahinayo 1,500,000 376,800 bir baa gacanta laga siinaya halkii shirkad 1,100,000 iyo somethingna waxay noqonaysaa qalabkii baa lagu soo iibinayaa wuxuu ku shaqaysanayay ay noqonaysaa taa qalab kasta la iibinayo qiimihiisa waa inaad ku qanacdaan neefka xoolaha la soo iibinayo ama ariga seelada idinka wada socdaa la iibinayo qiimihi waa la wada garanayaa ay noqonaysaa taa marka waa waxaad ku tala gashay oo goordo laga rabo oo cadcadana oo ina ku jirin wax madow la yiraahdo noqonaysaa hadii la yiraahdo taas noqonaysaa oo shakil ah dhan kastaba dhankiina iyo dhanka mataqaanay hay'adahan kale fulinaya hawsha ee dawliga wayna clear noqdaan wax shirkadda waxa weeyaan naaxinta waa 829 waxaad saxaysan inaad qaadatay taasoo kala qaybsan 100,000 oo lacag iyo inta kale waxa weeyaan xoolaha goobta lagu iibinayo cid iibinaysa inta waa adiga weeyaan waa laakiin inaadan lacagnimo ayna gelin oo lacagti iyadoo ujeedadii loogu tala galay gaarin ayna khasaarin bay dawladdu ka leedahay taas weeyaan hal marna shirkad hadda oo horta halkan ka akhrino yani isleegi doonaa dilayna shirkad kasta wixii maxaan ku raayay la siinaya qaabkii in kastoo ogtiin laakiin hadana waan ku celinaa taa maxay ka dhigan tahay qiimaha wuu isbedeli karaa qiimuhu kor buu ku xiraa hoos buu karaa silidana iyo sixirka iyo xukuumadii ay ka dhigan tahay digaaga ka soo qaad iyo shinida dhaqashada digaaga iyo shinida waa 10 shirkadood baa la hadda xaqiina ku jira 400,000 weeyaan 100,000 gacanta laga siini 300,000 kalena digaagii wixii lagu dhaqayay uu noqonayaa haday kala bataan waan isku eegaynaa hadii la yiraahdo oo waxa weeyaan ay kala badin oo digaagii iyo hawsha ay kala badan tahay beeraha iyo xoolaha la naaxinayo waxa waa 1 milyan halkii shirkada 1 milyan 290,000 ayaa shirkadiiba gacanta laga siinaya 290,000 waxa weeyaan 710 yaa soo haraysa 710 kaas waxa noqonaysaa in lagu siiyo qofka xoolihii iyo wixii waxa weeyaan maxaan ku raayay beertii iyo seedkii iyo qalabkii way noqonaysaa taas waa taas way cadahay oo waxa weeyaan shirkadiina hawsheedu way cadahay markii tuugadii iyo la tirtiray ko taraba
sutaagani sharcigii la tiigsaday ganacsigii tisqaadayo dadkii taajiriin noqoy markii tuugadii iyo la tirtiray kotarabaan ee xafiisu taagani sharcigii la tiigsaday ganacsigii tisqaadayo dadkii taajiriin noqoy mudane cabdi maxamuud cumar ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in qorshaha guud ee xukuumaddu diyaarisay uu qayb ka yahay hirgelinta qorshaha xoolodhaqata beeralayda kaasoo ah mid bulshada lagaga saaraya saboolnimada sidaa darteedna ay laga maarmaan tahay in bulshada deegaanka lagu wacyigeliyo muhiimadda ay leedahay xoolodhaqata beeralayda isagoo markaasi madaxweynuhu dib u milicsaday sidii hadda ka hor deegaanka uu ahaa iyo waxyaabihii ay markaasi bulshada deegaanka caanka ku ahaayeen ee dhinaca tabcashada beeraha wakhti xaadirkanna loo baahan yahay sidii markaasi loo soo ceshan lahaa isku filaanshaheennii si markaasi looga takhalluso islamarkaana loo gaadho isku filaansho ee dhinaca damaanadda cuntada iyo dhaqashada nidaamka xoolaha casriga ah qorshaha guud ee marka haddaba waxa weeyaan xukuumaddu qaadatay laba qodob haddaan ka idhaaho hirgelinta qorshaha xoolodhaqata beeraley horumarineed kobcinta garaadka garasho ee ka faa'iidaysiga khayraadkeena dihin marka waxa weeyaan qorshahan bay xukuumaddu shalay ansixisay 2010 aan aaminsanahay inuu in badan oo aad u badan saboolnimadeena hoos ugu dhigayo haddii la yidhaaho marka waxa weeyaan qorshahan halkudhigyo fara badan buu leeyahay oo inaad maxaan kula ku xisaabtaan loo baahan yahay isku filaansheeni waan soo ceshanaynaa baa jirta isku filaansheeni waan soo ceshanaynaa maxay isku filaansheeni waan soo ceshanaynaa deegaankan shacabkiisu wuxuu ahaa shacab leh dabeecadda ay xoogsiga iyo shaqada ayuu shalay ahaa marka inaan dib ugu noqono oo waxa weeye aan raadsano waxa weeyaan sidii loo shaqaysan lahaa ee dhaqankeena loo soo celin lahaa ayuu noqonayaa marka idinkuna taas qayb baad ka tihiin bay noqonaysaa haddii la yidhaho idin keliya maaha xukuumaddu qorshahan ilaa degmo kasta waan ka hirgelinaynaa degmo kasta waa laga hirgelin doonaa tan oo ah qorshe aan federaalka wada leenahay iyo mid deegaanka soomaalida Itoobiya gooni u go'aamiyay ay noqonaysaa halkan imika waxa weeyaan lacag ilaa 600 milyan oo bir ayaa gelaysa qorshahan hadda xukuumadda 1.5 bilyan waxa ay u tala gashay iyaduna hirdeegan shaqo abuurka noocan oo kala ay noqonaysaa degmooyinka miisaanadooda ma taqaana shaqo abuurka la gelinaya marka ugu yaraato lacag ilaa ka badan 3 bilyan iyo badh oo waxa weeye Itoobiya way gelaysaa shaqo abuurka waxa weeye maxaan ku rahay aan gelin haddii la yidhaho marka degmo kasta waxaa noqon mid miisaanada degmada laga abuuro mid miisaanada heerdeega laga abuuro iyo mid tan federaalka laga abuuro dhalinyaro fara badan oo rag iyo dumar iskugu jira yaa waxa weeye sanadka 2010 oo degmo walba ayaan hawlgelinaynaa oo waxa weeye lacagahan la deemini shaqo abuur loo samaynayaa marka hadda idinka halka fadhiya maanta waxaa la idin qaybinayaa oo waxa weeyaan heshiiska aad gelaysaan 60 milyan oo bira oo deyna oo waxa weeye maxaan ku rahaa aad ku hawlgelaysaan shaqooyinkan iyo fursadahan aan hadda soo sheegnay waad ku hawlgelaysaan hadda microfinance wuu fadhiyaa waxa weeyaan markaan shirkina dhameysano qaybintii lacagta bilaamaysa lacagtaas oo cidda qaadaysa ay dumar yihiin shirkaddan dumar aan kaashiri wadanin dib bay isugu noqon shirkaddu waxay soo samaysani kaashiri dumara haddii xisaabaadka lagu darana waa sax haddii ay gudoomiyaha dumar noqotana waa ka sii fiican tahay oo aan ka sii jeclaanaynaa taasay noqonaysaa dileeda taa micnaheedu maaha ragga lama aaminiyo maaha laakiin waxa weeye maxaan ku rahaa ninka raggii inuu lacagta meel ku iloobaa suurtagala inay iskaga dhexdaataa suurtagala in waxa weeye maxaan ku rahaa uu qaylo maxaan ku rahaa yaa suurtagala waxaan lacagtan waa lacag deymo 5 sano lagugu deemiyey 5 sano inaad inta soo celiso 5 sano koor intaad ka taajirto oo soo celiso in cid kale oo dhalinyaro oo sidaadoo kala aan shaqo abuur ugu sameynaa loo baahan yahay intaad ku shaqaysato inaad 2 sano iskaga soo celiso yaa loo baahan yahay oo marka waxa weeye cid kale oo sidaada u fadhida oo active poor ah la siiyay maanta haddii ay 50 kun helaan shaqo abuur ku sameyn lahaa oo hantidu ciishay ayaa jirta laakiin maskax iyo aqli leh ayaa jira
oo haddii maxaan ku raayay maanta 50 kun oo bir hooyo badan oo waxa jirta maanta waxa weeyaan 20 kun hantida haysta inay ka badnayn laakiin caruurteeda ku filatay waxa weeye maxaan ku raayay oo iskuul ka geysay iyada iyo reerka dhanba 20 kun oo waxa weeyaan ama khudaar ay isku celcelisay oo marra ku khasaaray marra ku faa'iidi kun nool baa jirta maanta oo marka aragtay aad moodaysid iyada iyo reerkeedu taajirin yihiin laakiin ragga arintaas way ku adagtahay 20 kun ba inuu waxa weeye maxaan ku raayay hal mar oo cunaa suurtagala ayaa suurtagala way ku adagtahay ragga saas la ajigeed khibradeena iyo guryaheena Soomaalida markaan raano meesha uu ka degan yahay waa dumarka meesha uu ka ololana waa ragga maadaama ay saatahay hantidana meesha uu ka degan yahay baa la gelindii marka hadda yana qonaysa tusaalahan dumarka marka laga hadlayo ama dhaqanka dumarkeena ka hadlayno waxa la yiraahdo rent seekerka ama crisis sabi ama xoolo cirdoonnimo waxa la leeyahay dumarku way yartaa inta ku sufaysan inuu qofku xoolo cirdoonskooda maalin taajir iska noqdo wuxuu inuu iska doono maanta inuu taajiro waa khalad maanta inuu taajirsiina doonto dumarkeena markaan eegno hadda dumarka markaan eegno waxa weeye maxaan ku raayay hadii lacag hadda ay soo gasho dumarka oo kharash maanta soo galo way adkaanaysaa inay iyadoo iskula foofto waliba hooyadu lacag ay soo gasho ma iibsanayso wax oo dharaan soo iibsado diracaan soo iibsado kabahan soo iibsado ilaa ay eegto caruurteeda inay u baahan yihiin markay ogaato in caruurtu waxa weeye maxaan ku raayay ay wax u iibso kadib iyadu marka saddexaad iyo marka afraad ba iska dhigo gurigeega maxaa ugu waakan ninku laakiin marka uu horeysa hadduu qaylo isagoo xagga eegin cidna weydiin maayo jaadkiisa iyo sigaarkiisa inuu iibsado xaaskana weydiin maayo caruurtiisana weydiin maayo go'aan buu toos buu aad markay lacagtu soo gasho hadalkiisa iyo socodkiisa iyo qaabkiisa ragga inta badan waxay ku xiran tahay jeebkiisa inta ku jirto meesha dumarka waxa weeyaan socodkeeda iyo go'aankeeda uu ku xiran yahay gurigeeda siduu yahay waa kala laba hadalka iyo kibirka iyo go'aanka iyo hadalka faraha badan ee mashaqaystanimada ragga waxay ku xiran tahay jeebkiisa kolba intuu jeeb ku jiro umba hadalkiisu noqonay laakiin dumarku jeebkooda kuma xisaabtamaan waxay ku xisaabtamaan caruurtoodu say tahay aabaheed hooyadeed deegaankeeda waxaas oo dhan markay go'aan gaadho iyo hadalka ugu horeysa bilaabi marka inta iska yara dhigto iyo maxaan ku raayay socodkeeda iyo talaabadeeda qaadi kartaa marka saas ku kala duwan yihiin dumarka iyo raggu totally saas u kala samaysan yihiin dumarka wax yar baa ku filan qanacooduna wax yar buu ku qancay meesha raggu waxa weeyaan carrada mooye wax qancinayna jirin taan baa qancinay marka waxaan ka wadaa inaad maxaan ku raayay qaabkaas aad ku xisaabtataan marka waxay noqonaysaa qorsheenu xaaladda mataqaanaa xoolo dhaqata beeraleyda in kor loo qaado qorshaha uu furbadan yahay laakiin maadaama maxaan ku raayay ka gaareenin waxa weeye maxaan ku raayay laba qodob ma ay noqonaysaa hadii la yiraahdo degmooyinka iyo gobolada iyo magaalooyinka laga qabani waa dhaqashada digaaga tusaalahan digaagu waa hanti aan haysano aad u fiican hanti wanaagsan oo haysano weeye waxa weeyaan maxaan ku raayay si dhib yar loo dhaqan karo si dhib yar maalin kasta dakhli kaaga soo gali karo cid kasta u baahan maanta hilibka digaaga marka waxa weeyaan oo xalaha si dhib yar loo dhaqsan karo haddaad garanaysa qaabkii loo dhaqdo weeyaan salaan dhaqashada xoolaha idinku inaad bedeshaan la rabo maxay tahay dhaqashada xoolaha xoolo dhaqatada deegaankeena oo ah 85% nidaamka xoolo dhaqato ee xoolo dhaqatadeenu waa mid aad u dibacsan oo ku salaysan silic rafaad iyo dulinimo ka muuqata ninba ninka uu ka geel badan yahay maadaama oo mar walba ay ku xisaabtamayaan tirada iyo rafaadka xoolihiisa badan ee bilaa nacfiga marka laga eego dhinaca calafka iyo waxa weeye maxaan ku raacay caanaha rafaad fara badan oo dhaqasha ayuu leeyahay tiro uu tisanaya office reemiga waxa weeye maxaan ku raacay ninka deegaanka Soomaalida ugu badan hadda waagi dhaweyd ee abaarto ay dhacday soo marnay Maxamed Haw oo 1200 neef oo geel leh Maxamed Haw ciyaal ku dhalay kuwa sii dhalay oo garbiya saaginta u dhaxaysa banaanka fadhiya ko ka saan wareystay reerkani waa bal waraba in ma yaatiin kuwa yar isagu sii dhalay oo agoona kuwa ay sii dhalay agoona Maxamed Haw banaanka isagoo fadhiya baabuurtii xiinkeedii intay maqleen isagii ma waa reer Maxamed Haw waxay dhaleen waxay sii dhaleen banaanka iyagoo fadhiyaan soo maray markaas lagu yiri geel ma garanaysaa may Maxamed Haw baa la leeyahay Maxamed Haw
وانكي ورقة وقيل بدن ديانك الصومالي كبدية كون يدور بقولات بليه مركزان ورئيسي رئيسي ورئيسي بل ورما وقيل محد كويسان وحكم هاي نيلان قيل وميدي كويل محمد هو سيدنا ويكتما كويل ها تيسيدا داسيان وكان لهم بيرين قيل من راعنا يعني رفعت كيوا كانيان نيكاس محولي كون إيا سمتك متقنايا قيلة أيو ليه انت عصو حراء بدأ وير بحوقيني لا بقولوا نيف ويان بيدي توير أما انت عصو دير هير كسيف في الرعامي ساقا أي أشري لا بقولوا هذا بليه قويسك كميدة يساقا ودلاي لكن تاني وقت ودادا كانتي حينكي باورك ولا سو أرديين عيال كيسو المال انت كارغنا انو يستاغنو والبل رير كا سو أرديين انو يستاغنو ولا يستاغي سوا قري حروا محمد هو والمحايد وضع سوديك تاجرين تاع محانو تاجر كوين بيران محان كرايه سؤال باويدي waxaan ku yiri misal leedin geel inta soo xiro min 200 waxaan ku yiri geelan awatan su'aal baad weydiinay maxaad cuntadiisii iyo biyihiisii iyo calafku cunayay maxaad ku tala gashantihiin maad u beerateen way yaabeen seen ugu beeran biireen war geel waxaan cuni lahaa iyo calafkiisa ma u beerateen oo meel ma u dhigteen ma xataa kuma taltaan jireen oo sabab roobka soo daato dooga uu soo bixiyo baanu siin beedeen ilaa haddana intaan baanu siin jirnay arinta halka ka khaldan horta walkaas inaad dhaqato xoolo aadan u diyaarsanin waxay cuni lahaayeen xooluhuna waa caruurtaada oo kale une idinka marka maxaa la rabaa dhaqanka maxamed haw iyo xoolo dhaqashada nidaamkeena inay bedeshaan oo xoolo degan oo nidaam loo beeray waxay cuni lahaayeen waxay cabi lahaayeen inaad abuurtaan baa la rabaa oo dhaqanka aad bedeshaan baa la rabaa taas weeyaan geel badanna qoraalka hadda wuxuu leeyahay maxaan ku rahaa ku salaysan silic rafaad iyo dulinimo ka muuqata ninba ninka uu ka geel badan yahay oo markaan soo aragnay maxamed haw ayaa qoraalkan qornay ninba ninka uu ka geel badan yahay ayaa ka muuqata ilaa waan aragnay ku salaysan yani nidaamka dhaqashadeena oo ah mid ku salaysan silic rafaad iyo dulinimo ka muuqata ninba ninka uu ka geel badan yahay maadaama oo mar walba ay ku xisaabtamayaan tirada iyo rafaadka xoolihiisa badan ee bilaa nacfiga marka laga eego dhinaca cadka iyo caanaha marka laga eego oo wali waxay taasay dheer haragiisu hadduu suuq gali lahaana ul baa lagala daalay oo marka la qalo isagoo wada booga oo haddii la yidhaha shaadh ama kabaha laga sameeyo dee dulduleela ayaa la arkay laakiin xoolaha la dhaqayo la waxaynayo haragiisuna qiimo u yeelanay oo lama ulaynayo dee ilaan usha waxa lagu ulaynayo xoolihii waa mashaahidiin xaggaas u dhaqaaqi ulbu ku soo celin xaggaas u dhaqaaqi ulbu ku soo celin taa maxaa ku rahay dhibaato ku tahay haragii goordho marka la qalay qiimo goyn lahaa laftiisu ari iyo lowa iyo geelba waxay ka muuqani goordho haragiisa oo boog buu yeelani tayadiina waxba u dhimaysaa laakiin xoolahan haragii laftiisa wax goyni oo qurux badanaani oo weligii u la taabsinintii iska daa cadkii caanaha dalacaye ee badanaya nidaamkaas uu noqonaya marka hadii la yiraahdo دقنا شيء نبار حسبي مشدا madaxweynaha deegaanka ayaa xusay si saboolnimada looga baxo in loo baahan yahay in la bedelo nidaamka dhaqamiga ah ee ku salaysan dib u dhaca dhaqashada xoolaha laguna bedelo nidaamka dhaqashada xoolaha casriga ah maadaama bulshada deegaanka ay 85% ay yihiin xoolo dhaqato inagoo ilaahay la kaashanayna insha Allah ta'ala hadii la ilaaho waxa noqon doonta inaan bedelo nidaamka dib u dhacsan xoolo dhaqatada oo ah hadda ka hor saytay weeyaan xaaladda nolosha shacabka deegaanka iyo dhaqaalahooda hadaan eegno sida wada ogsoonay shacabka deegaanka Soomaalida 85% waa xoolo dhaqato aad u dib dhacsan xoolahaas oo aan lahayn suuq caalami ah oo ku haboon inay gooyaan sixir suuqa ay istaahilaan maadaama oo dhibaato ka jirto dhanka horumarka kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka leerka warshadaha ku haboon ee qiimaha xoolaha kor u qaadi lahaa sida warshada hilibka warshada saamaha iyo haraga warshada kabaha warshada subaga warshada caanaha warshada dharka iyo warshadaha kale ee loo adeegsan karo wax soo saarka beeraha oo dhamaantood gashi u yihiin xooluhu
inta badan bagasha ay u noqon karaan xooluhu dhanka kale nidaamka xoolaha loo dhaqdo oo aad u dibdhacsan iyo infrastructure-kii loo baahnaa oo aan jirin ayaa wuxuu sababay in uusan soo jiidanin maalqabeennada loo baahnaa ee maalgashan lahaa warshadaha muhiimka ee soo sheegnay markaan eegno dhanka garaadka beerashada shacabkeena oo aad u hooseeya ayaa haddana shacabka beerashada ku hawlan oo tiradoodu marka horeba tiradoodu ay aad u yar tahay laftiisu waa kuwa tiradoodu ay aad u yar tahay laftoodu waxaa intaas u sii dheer nidaamka beerashada beeraladeena oo ah mid aad u dibdhacsan iyadoo noocyada kala gedisan ee dalaga meesha deegaanada kale ee dalka Itoobiya halkii hektar laga soo goosto in ka badan 90 kintaal ayaa deegaankeena halkii hektar waxa ka soo go'a 10 ilaa 20 kintaal oo kaliya taasoo ku tusaysa heerka dib u dhaca wax soo saarka beeraladeena intee lagu dhicsan yahay laba beeralayna halkii hektar waxa ka soo saari 90 kintaal beeralayna 20 bay ka soo saari ama 10 eeg waa isku waqti waa isku biyo waa isku xilli intaba waliba kan 20 kintaala 3 bilood baa la goosani kan 9 ka soo baxayna 2 bilood baa lagu goosani iyo ka yar taas waxay u baahan tahay farsamo weeye waa aqli weeye waa ka go'aansho weeye taas weeyaan madaxweyne cabdi maxamuud cumar madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maruu ka hadlayay muhiimadda ay leeyihiin xirfadaha farsamada gacanta iyo sidii markaasi loo jabin lahaa fikradaha dadka qaar ay aaminsan yihiin ee mashaqaystinimada ay muhiim tahay markaasi in bulshada lagu baraarujiyo si xoojinta xirfadahan fursadda kor u qaadida kobaca dhaqaale ee aan haysano ama ay haystaan shacabkeenu iyo sida ay ugu jiraan saboolnimo aan Ilaahay ku qabanin oo ku timid oo kaliya aragtida iyo dhaqanka mashaqaystanimo ee saldhiga u tahay ama saldhiga u yahay fikirka madaleyska ah ee qabiilismka xagjirnimada marka mashaqaystanimada iyo dadka shaxaatamiga iyo dadka waxay markaa eegno hogaaminteena marka laga tago qaybta hogaaminta qaab dhismeedka iyo dhaqanka marka laga tago hogaaminta dhaqanka marka laga tago waxaan leenahay hogaamin kale oo xagga culimada ah culimadiina ilaan ku dayashada waxay noqon hogaaminta ma taqaanaa qaab dhismeedka iyo dawliga hogaaminta qabiilismka ee ma taqaanaa qabaaleesha iyo hogaaminta kale waxa weeyaan diinta ayaan eegnaa kan qabiil buu ku nooliyay waaski ma shaqaysto ugaas weeye suldaan weeye ma shaqaysto inkastoo hadda ugaasiina suldaanada ay fiican yihiin oo bilaabeen inay shaqaystaan Soomaali markaan ka hadlayo kuwiina hadda ugu fiican oo shaqaysta ama aragti shaqo ayaa ku abuurantay hadda waayo waxa ku dhihi dhulna si beertii hawsha ku shaqeeyna qaabkaas u hadlayaan marka qaabdhiseedka qabiilka si guud markaan ugu hadlo ugaaskii sudaankii waa mid ku dhisan inuu aroortiis ka soo tooso xoolahana ay reer ku soo ururiyaan wax bilaashan oo iska cunadii dhaqanka inaan bedelo loo baahan yahay hadii la rabo inaan saboolnimada aan si toobiye ah u tirtirno oo inaan wadadii dheereed u marin toobiye ah idinku waa inaad bilowdaan ugaasidii suldaamadu waa inay waxay cunaan la soo baxaan oo qabiilku xoolaha u ururin waa xaraan haday u ururiyaan agoon baa laga soo ururinaya agoon waxba haysan baa la dhigi suldaankii iyo garaadkii baa sakaraada lacag keen waxba ma haysto agoontaas hadday diidana goordhaw ma taqaanaa maxaan ku raay social baa ma taqaanaa yaa la goyni way ku qasbanta inay bixiso waa xaraan waa taas weeyaan bariyada shaxaadka noo dhiibtana in la joojiyo noqonaysa waxaan ogahay maxaan ku raay qorshaana in hadii Ilaahay yiraahdo sidii Ilaahay uga baranay inuu hirgelayo Ilaahay waan ka rajaynaynaa aragtida mashaqaystanimada iyo ku tiirsanaanta bariyada casriga ah sida shaxaadka wax ka sheegida doqonnimada ah ee xirfadaha muhiimka u ah tirtirida saboolnimada sida farsamada sameynta biraha oo lagu caayayo tumaal maanta tumaal baa la leeyahay adduunka maanta wuxuu ku hormaray tumaal yaa la leeyahay adduunkan awoodda sheeganayna tumaal baa horumariyay farsamada sameynta birta ee tumaalka ay ku yasaan mashaqaystayaashu sameynta kabaha warshada kabaha iyo kaboolaha ayay noqonaysaa xirfadda dhartolista ama dawaarka kuuliga nijaarka timajaraha wastaadka doobiilaha ama dardaqaha gabdhaha guriga ka shaqeeya adeegtada nadaafadda waxa weey taqaanay waardiyaasha xamaalka waxaaba intaaba oo dhan ka sii daran iyo sida doqonnimo ee beeraleyda ay sayaan ama beerashada
mudane cabdi maxamuud cumar ayaa maruu ka hadlayey dhaqankii wanaagsanaa ay lahaayeen shacabka deegaanka iyo waxa beddelay dhaqankaas ee dhanka dhaqaalaha wax soo saarka beeraha iyo weliba sida ay lagama maarmaanka u tahay sidii loo soo ceshan lahaa nidaamkii isku filaanshaha ee uu caanka ku ahaa deegaanka markaan eegno shacabka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya wuxuu ahaa shacab isku filan oo Ilaahay mooyee cidna aan u baahnayn kana faa'iideysan jiray khayraadka Ilaahay ku manaystay sida beeraha iyo dhaqashada xoolaha iyo khayraadka kala gedisan su'aasha taala ayaa waxay tahay maxaa bedelay goor Muuse isbedelay dhaqankii fiicnaa ee isku filaanshaha dhanka dhaqaalaha gaar ahaan wax soo saarka beeraha iyo dhaqashada xoolaha wuxuu ahaa wax soo saar deegaankeena ku filan loona dhoofin jiray wadamada aan dariska nahay haddaba iyadoo ay jirto sababo badan oo dhaqanka wanaagsan ee lahayn uu ku bedelmay haddaan qaar ka mid ah soo qaadano waxay ahayd xumadii siyaasadeed ee ka aloosnayd deegaanka Soomaalida Itoobiya kuwaas ay sameeyeen Soomaaliya oo fikirkii Soomaali weyn ahayd dargigii iyo Hayle Salaase oo intuba cadaadis ku ah deegaanka Soomaalida Itoobiya gaar ahaan dhibaatooyinka ay sameeyeen arrimahaas oo shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya baday barakac ilaa markuu dargigu cadaadiyay Hayle Salaase cadaadiyay ayaa Soomaaliya u qaxeen oo xoriyaha qaxootiga la geeyay dhibaatadeena kaalin libaaxle ayuu ka qaateen barakac iyo qaxootinimo laga dhaxlay dhaqankii gacmo hoorsiga ah iyo mashaqaystanimada ee maanta caqabada koobaad ee horumarkeena kaliya xuquuqdeena oo la xaqaray maaha xataa dhaqankeeni waa la xumeeyay shalay waan isku filayn waa la beeranay dhibaataasna waxa iska laa nidaamkii xumaan nidaamyadii Itoobiya soo maray wixii ka horeeyay beerdheef ee dargii iyo Hayle Salaase oo caqabad xun ma taqaanaa ku hayay deegaanka Soomaalida Itoobiya dhanka siyaasadda deegaanka sheeganay shacabka iskalana iska indhatirayay taas maxay kaliftay inuu laayo uu dilo uu dhaco kadibna iyagu baxsadaan taa awgeed bay qaxootiga u noqdeen qaxootiga maadaama muddo badan ku jireen dhaqankii waxay barteen maxaan ku raay qacmo hoorsiga iyo mashaqaysanimada dib bay noola soo noqdeen waan la qaadanay maantana waa ka shaxaadka loo bixiyay ee la taaganahay ee caqabada koobaad ee maxaan ku raay horumarkii naga hortaagan waa dhaqamadaas xunun haddaba burburkii dawladihii shuuciga ahaa kadib deegaanka Soomaalida waxaa isugu yimid dadkii soo qaxay kuwii soo joogay oo dadkaas soo qaxay laba ahaa oo midna maxaan ku raay saraakiishii iyo hogaamintii oo xaggan iyagu ma taqaanaa qas siyaasadeed oo farbadan ka sameeyay dadkii shacabka ah oo wax kale ina baray sidaas darteed waxaa halkan si cad looga fahmi karaa sababaha iyo sida uu ku bedelmay dhaqankii xoogsiga iyo isku filaanshaha shacabkeena uu isirka u lahaa yaa bedelay goorun bedelay sidoo ku bedelay yaa raba hadaba in la soo celiyo laga rabaa idinkii anaga laga rabaa inaan soo celino isku filaano maanta halkan waxaad u fadhidaan inaad dhaqanka ma taqaanaa mashaqaysanimada ah ee waxa weey qacmo hoorsiga ah ee shaxaadka ee baryada casriyaysan ee shaxaadka loo bixiyay meesha laga saaro saas noqonaysaa tusaalahan soo qaadano shacabka faafan waxa weey maxaan ku raayay iyo dhamaan gobolladeena gaar ahaan soo qaato Jarar iyo Qoraxay iyo qaar kamid ah degmooyinka gobolka Shabeelle waxay caan ku ahaayeen laguna yaqaanay beeraleynimada iyo isku filaanshaha meelaha ka yimaadeen weeyaan degmadii ugu horeysay deegaankeena ama degmooyinka ugu horeysay deegaankeena dhanaan iyo awaar yahay degmooyin la aasaaso degmooyinka ugu horeeyay degmada dhanaanna waa artaan isha leedahay biyihii ugu horeeyay shalay baa loo galiyay inta biyo laan bayd iyadoo meeshii ugu horeysay laakiin waaga maxay ku soo gaadhay roobka xilligiisa iska bilay cimilada adduunka yaan qasayn oo ceelba loo baahnay roobkiisii kii hore ku saysto iyo kii dambe ku soo gaadhay saas ajiga lama tabin ma taqaana biyaha isticmaalka dhulkiisa ku jira degmada dhanaan oo ah degmooyinka ugu qadiimisan deegaankeena waxay caan ku ahayd beerashada iyagoo isticmaalaya laagaha waaweyn ee loo yaqaan ma taqaana bawa iyo ooman waxayna lahaayeen deegaankeena maama caanka oo muujinaysa maamadaas oo muujinaysa dabeecadooda beeraleynimo ee samarkaana tooshka ku shidaysa mashaqaystanimada iyo dadkan daciifka ee isla weynida qabiilisimku salka ku hayso ee bilaashkeen waxba haysan ee saboolka ah tooshka ku shidaysa maamadaas haddaan soo qaadano ooman had cad bay timid baa laga maamay jiray deegaankaas maamada waa in dib loo soo celiyo maxay ahayd lag ooman iyo bawo la yiraahdo gasha siba ooman baa gasha laagtaas waxay ku faaftaa dhul badan oo dhanaan ma taqaana deegaankiisa ku faaftaa
inkastoo hadda ka leexatay oo waxa weeye maalintii dhow ay oo cimiladu ay leexisay dib loo soo celiyo weeyaan laagtaas waxa weeye maxaan ku rahaa degmada dhanaan bay ku faaftaa waa lagu beertaa marka dad ma shaqaystaa xilligaana way jireen nin reer dhanaan marka waxa weeyaan nin baa u yimid markaasuu ku yiri war hawlka waxa ka sii markaasuu yiri adeer maad beeratid wataqaan waxa weeyaan dhulkiina waa haysataa oo mana wataasi maad beeratid markaasuu yiri anoo hurday timid waan beeran lahaay anoo hurday timid maalintii dambe ayay laagtii hadhac timid markaasuu yiri waryaa wuxuu arkay ninkii oo hadana dhaqaaqayn oo waa shaqaysta ilaa oo fadhiya markaasuu yiri waryaa oo hadhac bay timide beeraha hadaad beeran goor dhama taqaana baryada joojiyo marka ooman hadhac bay timid weey marka hadda inaga ooman hadhac bay joogtaa waa inaan wax beeranaa baryadana aan joojinaa taasay noqonaysaa degmada Qabridahar qabalaha Maraacat hadaan soo qaadana iyo degmada Dhoobayn oo caan ku ahaa beerashada ayaa masagada ka soo goda inta ay ka badato deegaanka Soomaalida waxa loo iibgeyn jiray Soomaaliya waxaana ku muujinaya murtida iyo oraahda caanka ka ah deegaanka Qabridahar tusaalahan iyaguna maxay oran jireen masagay macaan badanay Maraacat ayaa markuu taga taana ma maqashay dhalinyarati waxa meedan baqa masagay macaan badanay Maraacat ayaa markuu taga eraga maxaad ka garan karaysaa inay quality leedahay inay macaaneed inay badan tahay laakiin maanta waxa ka baxa geedkan ma taqaana garanwaaga la yiraahdo yaa maanta ka baxa geedka garanwaaga la yiraahdo dhulkii sida lagu faani jiray ee dadkii hore ay yiraahdeen ee isku filaayeen maanta waxa ka baxa garanwaag geedka la yiraahdo miisaaniyadna hadaan dabcan beerano garanwaaga intaas oo milyan bay naga baxay inaan ka qaadno dadkiisi baa daciifay meel aad ka martay ma jirto which means shin ila ka daran meel kasta waxa qaatay geedkani wuxuu arkay dhul bilaash oo beerashada ku fiican oo diin oo dadkii Ilaahay hurdaan oo shaxaad raadinayaan geedkani meel uu ka baxo ayuu raadinaya bal kaas oromada iyo Tigreeg iyo Dhabuub ka baxo kaas kama baxayo way beerana xaquuqa bixidii meel banaan dad ducfiya dhulkiisa qabsadaa geedkani isku filaashayna waa soo ceshayna marka leenahay oo man hadcad bay timid eragii ahaa oo takbaara ficila waa inaan soo ceshana waxa laga maarmaan ah in aan dib u soo ceshano isku filaashaheenii shalay inagoo adeegsanayna gabagii Allahu naxariisay qariyaan dhowdan ee ahaa waxa weeyaan qudcur raadkii guuraha ku lumay waaga galacdiisa markaad adoo guura ah aad raadku ka lumo ee salaam wadadiisa oo haysay kala leexani wadadaas aad martay meesha wadada ka mar lahayd qudcurna way tahay waad guuraysay markaad waagi bariyay yaad aragtay inaad khaldan tahay wadada haysa waa khalad maxaa sameeyay dib baad u noqonaysaa marka waxa weeyaan waa galacdiisa gadaal subaxii waa u goobi jiray ruuxii guurayay yaani marka inagoo soconay hadda waxaan ogaanay inaan dib u noqono xageen dib ugu noqonaynaa waxaan noqonaysaa taasi oo ka dhigan xilligii raadku inaga lumay inuu yahay xilligii inuu dambeysay dabeecada isku filaanshaha beerashada dhaqashada ayay noqonaysaa oo ah xilligii aan isticmaalayay masagay macaan badan ayaa Maraacat markuu tago oo man hadcad bay timid iyo gabayada kale ma taqaanaa ee lamida ee muujinaya waxa weeye inaan shaqaysanayna taasay noqonaysaa inaan dib ugu noqono goorma bilaabayna maantaan bilaabayna yaa bilaabay idinkii anaga bilaabay idinkii anaga oo isku keeshan iyo dawladdeena federaalka inagu haddaan diyaarno inaan wax beerano haddaan diyaarno inaan dhaqashada casriga qaadano xagee benchmarking oo xageen ku dayanayna dawladdeena waxa weeyaan Ilaahay inaga mid ka dhigay ee Itoobiyaanimada aynu ku faanayna aynu nahay ee deegaanada kala ayaan khibradooda qaadanayna deetana khaladkii la galay oo dhan inagu maanta aan gali lahayn oo dhan waa ka leexanaynaa dawladdeena federaalka iyo diyaar noolaa ma taqaanaa inaan khibrad inta ka soo qaadano haddana aan ka soo qaadano hayno taas ma taqaanaa xataa beerashadeena khalad ku galimayno dhaqashadeena khalad ku galimayno casriga benchmark waan haysanaa deetana maxay noqonaysaa si dhab yar baan deegaanada kale ee dalka Itoobiya ku gaadhaynaa ama ku dhaafaynaaba waa dhanka isku filaanshaha marka taasana adeegsanayna si aan u gaadhno isku filaanshaha dhanka nolosha ayaa su'aashu waxay tahay
maxaan u baahannahay oo inaga maqan oo ay haystaan wadamada horumaray ama kuwa dhaqaaladu dhexdhexaadka yahay haddaan nidhi waxaan u baahannahay inaan ku noolaano nolol dhexdhexaada ama mid horumarsan waxay isweydiinay maxay naga maqan oo dadkaas haystaan taasaa jawaab noqonaysa haddaan u baahannahay inaan galo jawaabta su'aasha ayaa waxay tahay muxuu qofka bini'aadamka ee ka horumaray dhanka nolosha uu haystaa oo inaga maqan ama suul waa maxay taasu koow cunto ku filan dee yuu qofku haystaa oo kama fikiraya maxaa cuntaa iyo maxaa cabtaa deen maskaxdiisu way shaqaynay maxaad horumaraysaa baa ku xigaysa marka waxay noqonaysaa waxa inaga maqan haddaan damacnay inaan nolol dhexdhexaada gallo oon horumarno kuwaas horumaray maxay haystaan oo inaga maqan qofka bini'aadamkiisa siduu ku gaari karaa horumar waara oon soo noqosho lahayn haddaan eegna hadda basic life-ka xagga nolosha aasaasiga ah qofka bini'aadamkii markuu soo dhashay inuu noolaado muxuu u baahan yahay wuxuu cunay wuxuu cabbi u baahan yahay taasoo ka dhigan cuntada iyo biyaha hawadii ilaahay baa keenay kadibna hu uu xidho u baahan yahay kadibna hooy uu galo u baahan yahay social kii uu baahan yahay iyo inuu mataqaanaa dad waxna barto waxbarashadii caafimaadkii dad dhex galo inuu maxaan ku rahaa markaas wax caawiyo wax xukumo ayay u baahnaanaysaa halkaasaa nolosha laga galaa taas si loo gaadho haddaba cuntada ugu qaalisan adduunka ma soo saari karnaa waa taala tusaale ahaan cuntada marka la eego deegaankeennu waxaa laga soo saari karaa dalagyada cuntada iyo khudaarta adduunka nooca ugu qaalisan baa laga soo saari karaa qaybtii cuntada jawaabteedu waa yes we can weeyatan waan karnaa haa waan karnaa dharka huga la xidho dharka ugu qaalisan waxaa laga soo saaraa cudbida waxaa lagu qiyaasaa marka saa la yidhaaho dhararka ay iskala bixinayso yaa lagu qiyaasaa tayadeeda 27 santi inay kala baxayso cudbida deegaanka laga soo baa ciligii dhargii lagala soo bixi jiray isku filaansheena waa soo ceshan karnaa isku filaansheena shalay idinka iyo anaga iyo ilaahay kaashana yaa soo ceshanayna hadii la yiraahdo sababta loogu baahday qorshahan muxuu yahay baa talaata idinka leedina hawlgelinayo dhammaan degmooyinka oo dhan sida ma ka sameeyna hadii la yiraahdo lacagta la deemiyo kale waa la deemin degmooyinka iyo maalmo magaalada jijiga hadda maanta waxa laga qabay waa 60 dhagax burna saasoo kale ma taqaanaa yaa lagu qaybin doonaa qabridaar goday iyo dhammaan degmooyinka waan ka sameyn doonaa hadii la yiraahdo dhammaan degmooyinka hadii la yiraahdo marka saasay noqonaysa maamul magaalada way isku soo dhawaanayaan hadii la yiraahdo deegaankan oo ilaahay ku manaystay khayraad diin cimilo wanaagsan dhul ku haboon beerashada iyo dhaqashada xoolaha lahna wabiyaal togog iyo roobab ayaa haddana shacabka deegaankeenu yahay mid ku jira saboolnimo aan ilaahay ku qabanin oo ay sababtay oo kaliya nidaamka dib u dhacsan ee beerashada iyo dhaqashada xoolaha ku nool biyaha iyo daaqa uu keeno roobka oo kaliya waa kan ii sheegay maxamed haw xoolihiisaas oo dhan waxay ku nool yihiin biyaha iyo daaqa uu keeno roobka oo kaliya biyana uma qodanin daaqna uma beeranin nolosheena waa taas ama dhaqaaleenu taas ku xidhan yahay haddana si kastaba ha ahaatee waxaa kaba sii daran in noloshii noocaas ahayd ee maxamed haw iyo deegaanka Soomaalidu ku jiray lafteedu inay dib dhacsan tahay maanta in la laayahay yadii tii dib dhacsan lafteedu in la laayahay ayaa loo baahday in la sameeyo qorshahan weeyaan waa sababta qorshaha loogu baahday oo cad baa la dhigay waa inaad noqotaan dad vision iyo mission la oo socda waxa la idinku akhriyo inaad qorshahan qayb ka tihiin baa la idin tusayaa diin lacag la idin ma siinayo ujeedada la idin siinayo waa maxay waa kaastay way dhigan tahay Soomaa taa khasaaranina hadaba dii ha khasaaranina ujeedada qorshahan laga leeyahay muxuu yahay abuurida bulsho isku sharafta isku ixtiraamta iskuna qadarisa shaqada xoogsiga iyo muruqmaalka lana yaabta yastana oo ka xishoota baryada mashaqaystanimada shaxaadka iyo faanka bilaashka ah kor u qaadida garaadka garashada shacabkeena ee ka faa'iideysiga khayraadkeena iyo kor u qaadida fursadaha kobaca dhaqaale ee aan haysano garaadkeena garasho inuu horumaro garaadkeena garasho loo baahan yahay garaadkeena garasho ee fahanka ka faa'iideysiga khayraadka ilaahay inagu manaystay iyo fursadaha kor u qaadida kobaceena dhaqaale ee aan haysanina ka faa'iideysano weeyaa marka abuurida iyo hirgelinta xirfadaha aqoonta garashada
iyo ka go'naanshaha nidaamka beerashada iyo dhaqashada casriga ah iyo ka badbaadida saameynta abaarahan soo noqonayay yoolka qorshuhu muxuu yahay aad ku hawlgalaysaan maanta abuuridda xoolo dhaqata beeraley leh ka go'naansho hadduna ka go'naansho jirin waxa ma sameysmayo aqoonta iyo xirfadaha barashada iyo nidaamka dhaqashada casriga ah oo u noqda gashi nidaamka warshadaha iyo kor u qaadida kobaca dhaqaalaha bulshadeena iyo dhimidda saboolnimada iyo xaqiijinta damaanadda cuntada inaan saboolnimadii la dhibo lagana fikirin maxaan cunaya maxaan cabaa lagu fikiro maxaan qabsadaa taa weeye yoolka qorsheenu tusaalahaan degmooyinka waxaan ka samaynaynaa laba qodob degmo kastoo deegaankeena ugu yaraan degmo kasta 100 neef ama 200 neef oo geel ay gadanaysaa waa degmo kasta 200 neef oo geela 200 neef oo la intaas oo ariya iyo degmadii gadanay way dajini meel bay dhigi markay dajiso way dhaqani waxay shacabka tusi sida xoolaha isagoo la raacin loo dhaqday tusi xoolahaas caanahooda hilibkooda waa la tusi shacabka taas waa mid ku dayasho badan inagoo dhaqanayno ta kale shacabka hadda soo barakacay xoolaha loo iibinaya saacadan xoolaha inta loo iibiyo ari lo iyo geel yaan dajinayna hadii la yiraahdo meelaha biyo tarka la dajinaya shacabka hadii la yiraahdo marka la dajiyo loodi iyo geel iyo arigii baa loo iibini kadib dhulkii uu hal hektar ku beerto hal hektar waxa weey maxaan ku raayay uu kula soo baxo matoorkii oo solar ku shaqeynaya la siini maadaama shidaalka laftiisu caqabad noqday shaqaysa la leeyahay nidaam ku shaqaysan la dhankan ay ku qoran tahay xoolaha wuxuu la wareegi uu lahaasho noqoni marka la arko muddo 6 bilooda la arko sidoo u dhaqday inuu nin lahaashay yahay yaa isaga iska yeelan doona hadii la yiraahdo oo la dishin doona hadii la yiraahdo dhanka kale qorshe waxa garab socda in dadka la baro sida digaaga loo dhaqdo oo inagu aan dhaqano beerta sida loo beerto inagu aan beerano naaxinta xoolaha inagu aan naaxino ta kale geelana iyadana laba nooc baa loo galeeyaa oo geelu mid noocaas oo dhaqashada ay degmooyinku dhaqan buu noqoni mid kale oo waxa la sameeyay degmo kasta waxa laga sameeyay goobta naaxinta geela irmaan la yiraahdo yaa laga sameeyay geela irmaan goobta naaxinta geela irmaan beer baa la beeri calafkii baa loo beeri tusaalaan ku neef oo geela oo irmaan bay degmadu xareynay geel kala ma aha waa hashar ashoon ninka waa heshiis baa la gali waxa la dhigay taqaana keen geelaaga xerada soo gasho xeradaas u gashan calafkii iyo maxaan ku waxa la siinayeen biyihii iyo dawadii marka 20 halaad haduu soo gashado isagoo raacin dawladdu ay beerta calafkii aan tusno muddo 6 bilood la tusi kadib waa lama kari karo waxa la isku filow laakiin soo la qabsado 20 halaad ninkii leh oo dhashay wuxuu heli maxaan ku raayay 5,700 oo bir oo lacag bil walba ayuu helayaa marka xerada loo galiyo ninka 3 halaad oo dhashay xerada soo gashadana wuxuu heli markay ugu yartaa 15,000 oo bir ayuu heli oo caanaha iibsigiisa kaliya uu keenaya waa waxaan tijaabinay oo la hayo oo ma taqaanaa waxa noqonaysa hadii la yiraahdo practical loo bedelo oo harsan markay ka gudho uu la bixi isaga iska leh laakiin isaga dhaqan oo maalani nidaamkiin baa lagu duwayaa laakiin marka ay gudho neefku markuu gudho waa laga saari haddana keensaladi ama cid kale oo waxa la keeni xoolo dhashay haysata idinkana waa la idin xarin hadii la yiraahdo laftiina kuwa xoolaha qaatay xariyaha wad ka faa'iideysan hadii la yiraahdo loodiye geela xariyaha sal idin gelin doona hadii la yiraahdo insha Allah si dabeecadda ma shaqaystinimada iyo gacmo hoorsiga ee loo yaqaan shaxaadka loo tirtiri lahaa ayaa dadka ku caan baxay aad kale lagu yaqaan ee ku nool magaalooyinka waaweyn ee deegaankeena ayaa inta la soo ururiyo sharciga lagu horgeeyni kadibna iyaga oo maxaabiis loo danaynaya ah ayaa waxa la siinay dhulkii xoolihii dhiyayadii qalabkii iyo siirkii uu baahnaa kadib isagoo maxbuus loo danaynaya ah waxa lagu khasbi inuu shaqaysto wixii ka soo baxana isagu leeyahay taas noqon dhanka kale waxa jira ugaasiyada suldaamada garaadada iyo madaxdii hore ee ka baxday qaabdhismeedka deegaanka ayaa waxa la siinay dhul qalab iyo siirka wax ku beeran lahaayeen iyo dhiyayadii ka caawin lahaa dhanka farsamada sidoo kale maxaa la sameeyay maxaabiista xukuumadda ee ku jirta xabsiyada aan leenahay jeelasha ayaa looga faa'iideeyay barnaamijkan iyaga oo goobaha dejinta la geynayo lana siinayo dhulkii iyo qalabkii siirkii tababarkii iyo tala bixintii ay u baahnayeen maxbuusku wuxuu noqoni beeraley wixii ka soo baxana wax soo saarkiisa isaga ayaa iska leh
waxaan loo sameyn akoon si marka uu xabsiga uga baxo uu lacagta u isticmaalo ay noqonaysaa diilay maxaabiista lafteeda hadda ka bacd fadhiyi mayso xabsiga waa la qaadi maxaa xabsi noo noqon meesha beeraha leh iyo xabsi noo noqoni askartu halkaas ku ilaalin inta uu ninka maxbuuskii fadhiyo waxa la war beertan uu beeran uu la soo bixi kadib isagoo amraaj zeega ah bulsho caafimaad qabto horumarineed isagoo iyo xabsiga bixi lacagna haysta iyo ka bixi xabsiga taasna hadii leeyahay saas noqonaysaa laga baxo baahido abaartu haynaga hadhee habkan dib u dejinta wacan intaydu ku howlgashaan hareeraha webiga iyo hodanka tabcaduna geestooda qaar ka mid ah dhallinyaradii markaasi iyagu ka soo qaybgelay kulankan islamarkaana lagu guddoonsiinayay lacagtani deynta ah ayaa tilmaamay inay diyaar u yihiin wax soo saarka dhinaca tacabka beeraha iyadoo markaasi ay ballan qaadeen in hantidan uga faa'iidaysan doonaan sidii loogu talagalay gabagabadiina u mahadceliyeen xukuumadda deegaanka soomaalida etoobiya ee mar kasta barbar taagan dhalinta deegaanka waxa ay sidoo kale dhallinyaradani hoosta ka xariiqeen inay la dagaalamayaan fikradaha mashaqaystannimada ee xambaarsan saboolnimada ayna ku foorarsanayaan dhulkooda maadaama uu yahay dhulku midka keliya indafiraynin waxa la gashto islamarkaana ay tahay tubta keliya ee markaasi lagaga bixi karo saboolnimada marka hore waxaan u mahadnaqayaa xukuumaddeena aadkiyo aadka qaaliga u ah ee inagala garab taagan inay naga saarto saboolnimada gaar ahaan waxaan usii mahadnaqayaa madaxweynaheenna cabdi maxamed cumar ilaahay in fara badan haynoo daaye ayaan isagana aad ugu mahadnaqayaa horta waxaan ballan qaadaynaa ka dhalinyaro ahaan arrintaa uu inoo soo jeediyey ee aadka qaaliga u ah madaxweynaheennu sida ay tahay inaanu u qaadanayno ka dhalinyaro ahaan saboolnimada inaanu ka saari doonno insha allahu tacaala deegaankeenna oon lagu arki doonin wax sabool ah taas ayaan ballan qaadaynaa meelaha uu sheegaya gaar ahaan uu madaxweynaheennu magac dhaway sida maraacato oo kale inaan geedka garanwaaga ugu bedelo masagadii macaanka badnayd uu inoo sheegay madaxweynuhu siday ay tahay ayaan u qaadanaynaa insha allahu tacaala waxaan u soo jeedin lahaa xagga dhallinyarada dadku waxay wax ku noqdaan waa hal qodob waa muwaafaqo shayga la yidhahdo muwaafaqadada inaan adeegsano dad isku dabeecada inaan ahaano hantida ay nagu aamintay xukuumaddeenna qaaligii ahi sida ay tahay inaan wax soo saarkeedii ugu samayno ayaan maxaan dhahay taasna ballan qaadayna insha allahu tacaala madaxweynuhu wuxuuna siiyey inaanu soo saarno wax qabasho beeraha keliya ma ahee inaanu wax kastoo ay nagu aadan inaan ka shaqaynaa horta ballan qaadaynaa talabaad inaan jahli tirno gaajada faqriga shaqaysiga intaba inaan ka shaqaynaan tirayaan saddexaad waxa weeyaan waxyaabahan iminka naloo sheegay inaan qaadano oon ka soo saarno dhulkeenna ma dhammaato hanti aan guuraynin weeyaan dhulkeenna macdan badan baa ku jirta macdanta ku jirta inaan la soo baxno wadamada shisheeye waxa nalooga keenayo inaan iska qabanno inagu wadamada shisheeye wax u geyna ayaanu ballan qaadaynaa afraad waxa weeyaan mar kasta waxaa la dhahaa dhalinyartu waa inay horta wadannimo ay muujisaa anuu imika waxaan leeyahay dhalinyarta dowladda deegaanka soomaalida Itoobiya axyaa wadani madaxweynuhu sidoo u gartay in aad idinku u garataan iskaashatada naaxinta xoolaha magacayguna Axmed Carab Cilmi marka koowaad waxaan u mahadnaqanaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaaliya tabaarka inagu soo boqday gabagabada shirkan inoogu muddada inoo soo socday tababarka marka labaad ka dhalinyaro ahaan waxaan naga go'an inaanu si kalsooni ku dheehan tahay aan u hirgelino tababarka muddada noo soo socday una tirtirno saboolnimada mashaqaystanimada iyo dulsaarnimada aanu noqonnana dhalinyaro ka midha dhalisa waxa ay muddada soo baranayeen noqotana kuwa dalkooda iyo dadkoodaba horumar gaadhsiiya mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu mahadnaqanaa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya iyo tan
federaalka oo iskaashanaya oo nidaamkan istaraatiijiyad u dejiyay dhalinyarada ku dhaqan dalka iyo deegaankaba taas oo ah dhalinyartu waxay ka dhigan tahay cududda dhaqaale ee uu deegaanku ku tiirsan yahay kaasoo hadday ay noqoto dhalinyaradu kuwa fikir saliima aaminsan kana maarma wadadii dheerayd ee halaaga ahayd ee ay mari jireen kuna bedela nidaam horumarineed iyo iskaashi inay yeeshaan oo fikir wanaagsan oo ku salaysan ka dalkooda iyo ka dadkoodaba ay noqdaan kuwa wax ka mid dhalin kara horumarkoodana gaari kara mar labaad iyo mar saddexaad waxa naga go'an qorshaha ay nala garab taagan tahay xukuumadda deegaanka iyo tan federaalka oo iskaashanaya inaan ka mid dhalino aanu noqonno dhalinyaro heer lagu soo higta gaadha kana annagu iskaashata ahaan haddaan nahay iskaashata naaxinta xoolaha waxaa nagu aanu aaminsannahay fikir ah inaanu noqonno kuwii noqon lahaa deegaanka hormuud ee intay deegaankooda xoolaha ku naaxiyaan dalka shisheeye ama dibadaha u dhoofin lahaa alxamdulilah waa qiimo iyo macnaha horumar iyo wanaag aan gaarnay dhammaan xukuumadda iyo dowladdeenna ee uu horgalku yahay madaxweynaheenna cabdi maxamuud cumar aabbaha dalka waxaan insha allah mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba hambalye iyo maxaan ku dhahaa mahad aan halkan uga jeedinaynaa xukuumaddeena dowladda deegaanka soomaalida Itoobiya ee horgalku yahay xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida hadda jooga ee haddan ka hadlaya ee madaxweynaha Cabdi Maxamed Cumar uu horgalka ka yahay sidoo kale waxaan la iloobi karin oo had iyo jeer bartilmaameed ku qoran ah koow inaan helay nabadgelyo wiilal inaga nala dhashay oo inaga dhalay oo inaga naga mid ah nabadgelyo ay noo sugeen wiilasha new booliska dhammaantoodna halkan waxaan uga diraynaa hambalyo ku saabsan ciidan ramadaanka ah meel ay joogaanba dhalinyarada maamulka magaalada Jigjiga in aan hambalyo leenahay inay guushi ay dhaliyeen aan taaganahay maanta in aan qof kasta uu shaqada sidoo ku shaqaysan lahaa iyo nidaamku uu horumar ku gaari lahaa ee qof kasta asaga lafihiisa koow uga bixi lahaa deegaankana looga saari lahaa halka inay iyaga soo gaarsiiyeen hambaryaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad ba dhamaantood nimanka waxaan leenahay salaan iyo maxaan ku raaddaa bishan barakaysan ay noo sii dhamaanayso meesha joogtaan ba Allah idinku guuleeyaan leenahay amarkii dhammaan intaynu hadda inala amrayna dhammaan ka dhalinyaro ahaan fursadan qaaliga ah maanta ay dadkii naga horeeyaysan helin cid inaga dambaysana inagii aan horgal u nahay waxaanu leenahay sidaa ay tahay baan ku qaadanay madaxweyne ee dhammaan xukuumadda waxa inoo wada waxaan leeyahay oon ku soo gabagabeynayaa horumarkan Allah inoo barakeeyo xukuumadeennana Allah inoo barakeeyo dhammaan inta macnaha insha Allah qalbiga wanaagsan ee xukuumaddeena iyo dawladdeena iyo deegaankeena jecel Allah koriyo wixii nacabna Allah inaga reebo wassalaamu calaykum waraxmatullah bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan ka mid ahay iskaashatooyinka ka aasasan qabalayga toddobaad khaasatan iskaashatada isku filan oo ah xoolaha iyo beeraha waxaana ka mid ahay afarta iskaashato ee maamulka magaalada ee xoolaha iyo beeraha iskugu jira waxaan anagu iskaashato ahaan fikirkan nagu dhaliyay cidna naguma qasbin cidna nagama iibinin fikirkan inaan xoolo dhaqato beeraley noqono laakiin waxaan sababay inaan fikirkan qaadano maskaxdayada oo ku jirto inaan aaminsanahay dalkayaga inaan wax ka soo saaran karno taasaa sababtay marka inaan fikirkan qaadano xoolo dhaqato beeraleyda بعد intaas markaan qaadana fikirkan dad badan baa waxay nagu lahaayeen warniyo dhalinyar baa tiina maad waxaan iska deesin oo waxyaabo kala qaadatiin laakiin maanta waxaan tusaynaa madaxweynaha dawladda deegaanku inuu nagu dhiirigeliyay naguna waaniyay aadna oo nagu faraxsanahay madaxweyne khudbadaada iyo dhiirigelintaada waxaan jeclaan lahaa mahadnaq inaan ku soo koobo waxaan u mahadnaqayaa dhammaan intii ka soo shaqeysa hawshan waxaan u mahadnaqayaa sidoo kale madaxweynaha dawladda deegaanka oo maanta waqti qaali ah noo siiyay inaan waqtigiisa nala qaato waqtiga dheerna nala hadlay sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa geesiyada liiw booliska ee sababay guushan inaan halkan gaarno runtii guuliska ma timaado waxba ka dambeeya marka waxaan leeyahay liiw booliska
aabo wayna deeqday waxaad noo qabateenna maanta faa'iidadiisii baan haynaa aad baan u salaamayaa geesiyada liyu booliskana sidoo kale wakaaladda warbaahinta ESTV oo mar kasta jecel xaqiiqada dhabta iyo horumarka dawladda deegaanka inay caalamka gaarsiiso aad baan lafteeda u salaamayaa waana uga mahadnaqayaa hawshaas wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ismigu murugadii sabolka wuxuu danyartii ka maynay markuu maal lagu shaqaysto qofkii faramadhan amaashay maantana higsiga danteena waxaan mayalkow adkaynay markaan muruqiyo tacliinta midayna caqligiyo garaadka midayna caqligiyo garaadka madaxweyne cabdi maxamuud cumar madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ku booriyay dhalinyaradan inay noqdaan kuwa aan u hanqaltaagin wadamada qurbaha balse ay noqdaan kuwa aamina dhulkooda hooyo isla markaana meel iska dhiga fikradaha guracan ee qabyaaladda iyo mashaqaystanimada ayna noqdaan kuwa maanka ku haya wax soo saarka ee sidii ay u gaari lahaayeen isku filaansho hal qodob oo waxa weeyaan groupka koowaad uu ka hadlay oo ah arinta ma taqaanay dibadda Yurub ama maxaan ku raayay reer galbeedka waan raaho waxa weey horta meel kasta ama ha ahaado caalamku waxa weey mataqaanaa qaaradu doonay haado ama deegaankeena iyo dalkeena ha ahaado cid shaqaysana halka cid ku shaqaysata meel kasta ay tagtana way shaqayn horta waxa la ogaataa qof aan waxba baranin oo xirfad lahayn oo shaqo diyaar u ahayn oo uu raba qacmo horsi iyo kaar raashin in uu qaato intee lag buu amraaj ziga noqon karaa intee lag bulsho caafimaad qabto wax soo saar leh intee lag buu noqon karaa qof maalin toddobaadkiiba lacag la siini oo una shaqaysanin oo una waxa weeye maxaa ku fikireen bari shaqayso oo isagii xaaskiisa iyo caruurtiisa la biili go'aan ma leeyahay maxaa laga qaataa caruuraha maxaa laga qaataa dadka dibadda jooga xamaa hebel caruurtii baa laga qaadanaya digniin baa la siiyey cagaar baa la siiyey marka hore jaalla iyo maxay marka dambana casaan baa loo dhiibi waxa la dhihi hatta ma aanan karo caruurta ma aanan karo sababtoo ah waa isaga iyo iyada iyo isaga waa la masaarifa caruurtii baa laga qaatay waxay soo qabtay waad maqli hay taas ma shaqa ma dibadda hadaad qofku haduu deegaanka joogayo iyo haduu degmo joogayo iyo haduu gobol joogayo iyo haduu meel kale joogayo horta marka hore xirfad lagu shaqaysto ha yeeshadee adigu suuqa caalamka inaad wax ka goynayso aday kugu xiran tahay horta nin loo baahan yahay markaad noqoto halkana waxbaad ku qabsani meesha tagtana waxaad ku qabsani laakiin hadaad qof waxa weeye aroortiisu soo tooso duurkiina waxa weeye caad ay u dhacay barina soo toosi xirfadna lahayn meesha dooni joog waad ku rafaadsan tahay meel alla meesha doonayso joog marka waxa weeye taas saasaan dhigi karaano shaqadana war shaqada qofka bilaadiga sharafta ugu wanaagsanayeen Soomaalidu waliba inta taqaana waa fiqiir maskaxda ka taajirsan waa fiqiir sakrada oo hadana maskaxda qabiil iyo xaq jirnimo uga taajirsan labadaas taajir uga yahay qabiil iyo xaq jirnimo marka inaan noqono ficil u taajir dad ma taqaana ficiliyan waxay u haystaan arkar oo tusoo taabsi saalo arkar noqono isagana ay ka muuqato reerkiisa iyo deegaankiisa iyo dalkiisana ay ka muuqato wuxuu haysto taasina noqona loo baahan yahay hadduu damcino si caadi u shaqaysto uu dhididi si fiican buu dhididi dibadda ha joogo hamoodina dibadda inaan wax la iska siinuna meesha taalo oo dibadda marka la tago maxaan ku raaa guri lacag iyo dirhan iyo dollar in la geliyo horta u qaadanina shilinka halka ninka dibadda uu shaqaystay waa kuwa sida fiican u shaqaysteen ognahay way dhididaan way rafaadaan saacad baa lagu shaqeeyaa bil wax la yiraahdo ma jirto toddobaad baa ugu badan wax la isku daro laakiin maxaa lagu xisaabtaa saacad inagu bil baan maraynaa ma shaqaad bil taala waa saacad baa lagu shaqeysaa dibadda fasaal oo dhididaya taana waa inaad ogaataan dibadda ma taqaanaa iyo meel kastaba waxaa taala oo ninkii wanaagsan baa ku noolaan kara ee maskaxa caafimaad qaba
halkana kusoo ugu noolaado unbu dibadana ugu noolaan karaa laakiin nima shaqaystaa halkana shaxaad u baray dibadana diisaa unbu dhibi ku tagay buu dhibi laakiin haddaad muwaadinimo iyo dhulkaaga iyo carradaada aaminto iyo roobka ilaahay keenaya haddaad aaminto tiraa dhulkayga haddaad tiraa dhulku ku tafiri maayo ee dhulkaaga aamin marka xoolo dhaqatada iyo beeraleyda balaagata tulli waxa way marka la leeyahay Ethiopia markay China caawisay China waagi tulliba haruurkii tulli laga qaaday baa China lagu caawiyay iyo indha yarta caawimada meesha laga caawinayay tulli iyo deegaanka ma heerto taa way beeraleydaas marka ay tadbiicadeeda waxa weeyaan iyo dhaqanka xoolo dhaqashada balaaris barbar dhigno kaasada waxa weeyaan noloshiisu waxay saaran tahay waa nolol awr geediya kor saaran oo lagu furo hadba meeshu roobku ku doo oo looga qaado meesha kale uu ku doo weeyaan nolosheenu waa nolol aan deganayn oo kor saaran awr geediya dushi inagu hadda maxaan go'aansanay awrkan ka dejinaynaa nolosheena waxaan samaynaynaa guri baan u dhisaynaa noloshii guri bay yeelanay buulkan mobilka la qaaday la isku xidhayo ma yahay guri rasmi aan dhisanaynaa oo degandii ma tahay sama cid dhisraadna waa shaqadan aad ku bilowdeen shabaab yahow dhegaysto kuwa bari dhulkooda xukunkiisa dhexlay xilka looga dhaadhicin inaad tihiin baldhuuxo dhadigiyo labood boogtiyu idin dhaafine dhalinyaro intaad tihiin dhigashada tacliintiyo dhismaha ka qaybgala nabadana ku dhiirada dhismahana ka qaybgala nabadana ku dhiirada dhismahana ka qaybgala gabagabadii madaxweyne cabdi maxamuud cumar ayaa halkaa ugu duceeyey dhallinyaradan shaqa abuurka loo sameeyey ilaahayna uga baryey in shaqada ay xukuumaddu u hirgelisay ilaahay ku asturo noqdaanna kuwa uga faa'iideeya naftooda waalidkooda iyo deegaankoodaba ilaahayna waxaan idinka baryaynaa inuu ilaahay shaqadan idinku asturo aad noqotaanna dad sidii loogu talagalay iyo si boqol jibaaranba uga faa'iideysta hawshan hantidanna waxa weeyaan ilaahay ku asturo oo iyagu intay ka faa'iidaan lafahantooda uga faa'iido waalidkood iyo deegaankooda iyo dalkooda uga faa'iideeya deegintana iska soo celiya isla markaana waxa ku horumaray in ilaahay ka dhigo yaan ilaahay ka baryanaa hadii ilaahay rabo idinka iyo degmooyin kale iyo gobolada kale siin doonana ilaahay sidaa ugu asturaan leenahay oo waxa weeyaan lacagii laga faa'iido lacag badan weeyaan marka ugu yartahay waa 2.5 bilyan bay noqonaysaa waxa markay ugu yartahay yaa galaysa waa lacag badan lacagaan maxaan ku raa ta federaalka iyo taana ku darna marka la isku daro waxa weeye marka lacagahaas faraha badan ee nooca shaqo abuurka loo sameeyo waxay noqonaysaa in aad ogaataan in waxa weeye idinkuna aad ka faa'iidaan dhalinyartana uga faa'iidaan shabaab yahow dhegaysto kuwa bari dhulkooda xukunkiisa dhexlay xilka looga dhaadhicin inaad tihiin baldhuuxo dhadigiyo labood boogtiyu idin dhaafine dhalinyaro intaad tihiin dhigashada tacliintiyo dhismaha ka qaybgala nabadana ku dhiirada dhismahana ka qaybgala nabadana ku dhiirada dhismahana ka qaybgala geestiisa waxaan waraysi la yeelannay wasiirka xafiiska dhallinyarada ee ciyaaraha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Maxamed Bile Xasan oo tilmaamay in qorshahan uu qayb ka yahay barnaamijyada markaasi lagu horumarinayo dhallinyarada deegaanka dhallinyarada halkan lacagta loo qaybinayo waxay dhan tahay 116 xubnood weeyaan oo isku jira magarasada lab iyo dhadig ba isku jira waxa weeyaan kolkaas kaashata ahaan la isku celinayo waxa weeyaan 8 iyo 68 iskaashato weeyaan afar aaladood ba isku jiraan oo shaqo magarasada ka hawlgal doonaan xirfadood 25 iskaashato waxa weeyaan magarasada xoolaha weeyaan waxan beeraha weeyaan
oo inay magaranaysaa kaash crop magaalada kala duwan ee magaalada Jigjiga ha qabtaan baa looga baahan yahay 17 magaranaysaa waxa weeyaan xoolo naaxin weeyaan kuwa xoolo naaxinta waxa magaranaysaa iyaga u dhow loo sii doonay la dooraho 100 ariya 10 magaranaysaa dibi 4 magaranaysaa Hollandees 3 Hollandeeya 2 geel ayaa la siin doonaa la xanan doonaa waxa magaranaysaa lacagta gacanta laga siinay lacagta xoolo lagu soo gudbay waxa dhan tahay magaranaysaa kuwa xoolaha 829 bay dhan tahay 820 kuwa beeraha waxa lacagtoodu dhan tahay waxa weeyaan waa 500 kuwa haddana kadaalika kuwa digaaga magaranaysaa naaxinta digaaga oo ay 10 iskaashataa waxa dhan tahay 400 kuwa magaranaysaa furniture iyo metal workna wuxuu dhan yahay lacagta la amaahinaya la siinayo milyan iyo 500 weeyaan waxa looga baahan yahay dhalinyarta looga baahan yahay lacagtan la siinayo waxa weeyaan in laga magaranaysaa saboolnimada lagu tirtiro lagu tirtiro shaxaadnimada ama shaqaystinimada lagu tirtiro in isbedel lagu keeno horumareed bal raadhan inuu isbedesho lacagta maanta halkan lagu qaybinayo magaranaysaa madaxweynaha goobjoogka waxa weeyaan lacag 60 milyan ah iyo magaranaysaa dhalinyarta maanta loo qaybiyay lacagtan waxa laga qaybin doonaa magaranaysaa 12 gobol in shanta ismaamul magaalo kale hadhay iyo laga qaybin doonaa ismaamul magaalada koobaad ee kumbool ku bilowday waxa weeyaan magaalada Jigjiga weeyaan lacagta magaranaysaa la qaban doono soo magaranaysaa madaxweynuhu carabka ku dhaftay sanadkan la qaybin doono waxa magaranaysaa 2 bilyan iyo magaranaysaa 5 bay noqonaysaa bilaaheedo ta federaalka iyo ta dawladda deegaanka lagu daray lacagta magaranaysaa aad bay u badan tahay laakiin dhalinyarta kale waxa laga sugayaa inay wax qabsanaan shaqaystaan kale looga baahan yahay ismigu murugadi sabolka wuxuu danyartii ka maynay markuu maal lagu shaqaysto qofkii faramadan ama shay maantana higsiga danteena waxaan mayalkow adkaynay markaan muruqiyo tacliinta midayna caqligiyo garaadka midayna caqligiyo garaadka haddaba qorshahani markaasi lacagta lagu deymiyey dhallinyarada markaasi laga soo kala xulay maamulka magaalada Jigjiga ayaa waxa uu yahay mid markaasi loo dhaadhicin doono maamul magaalooyinka deegaanka iyo weliba degmooyinka uu ka kooban yahay deegaanka si markaasi dhallinyaradu ay u noqdaan kuwa ka faa'iideysta fursadaha shaqo abuurka isla markaana ay beegsadaan horumar lana dagaalamaan fikradaha mashaqaystanimada ikhyaaray intaana waxay noogu dhammaaday barnaamijkii aan ku eegaynay dhallinyarada ku dhaqan maamulka magaalada Jigjiga ee la guddoonsiiyey lacagta deynta ah isla markaana ka kala socday 68 shirkadood barnaamijkan waxa idin soo saaray isla markaana idin la socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan Gaata dhanka habeynta waa Maxamed Cabdi Xanan waa Bahdi iyo STV oo isku duuban oo idin leh tan iyo kulanto dambe oo xiiso leh sida ay nabaadiino shabaab iyo dhageysto kuwa bari dulkooda xukunkiisa dhaxlay ilka looga dhaadhicin inaad tihiin walruuxo dadigiyo labood boqtiyu idin dhaafine dhalinyaro intaad tihiin dhigashada tacliintiyo dhismaha ka qayb gala